hadii maanta siyaasiyiinteena maalinba nin guri kale dhulka lagu jiido iyadoo system loo adeegsanayo war caruurteena dambe aynu aayahooda ka talino waxaan odhanayaa anigu aanan hore u odhanin oo maanta aan halkan la soo istaagaya haddii saraakiishina gabeen annagaa tuutaha u xidhanayna oo garaadada bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin maanta halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo doorashooyinka ka socda boosaaso gaar ahaan kursiga hob 169 ee uu hore ugu fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan imikana la doonayo sidii kursiga si awood ah oo ka baxsan habraaci lagu soo saxayay 17kii September magaalada Dhuusamareeb Baalmarsan in lagaga qaado ama lagaga wareejiyo kursiga hob 169 waxaan jecelahay inaan ku horeeyo sababta hadda keentay in boosaaso loo soo raro doorashooyinka oo laga soo raro garowe oo uu deni u doortay inuu hadda boosaaso bilaabo waxa ay tahay in uu booba kuraasta taala magaalada boosaaso si aanay carqalad ugu noqon labada kursi ee mid ugu yaala ee beesha Cumar Maxamuud ee tiridinina ma faragelin kartid isagoo ka baqaya inay ka tusaale qaataan ismada bari joogaana inay yidhaahdaan anagana kuraastayda lama faragelinayo si uu taa ugu hortago hadda wuxuu bilaabay inuu kuraastii boosaaso bilaabo waxaan la hadlayaa marka koowaad ismada beesha Warsangeli ee sanaagii haylaan ku matala inay soo xulaan nabadoonada keenaya ergada ismadaas oo sida hadda la arkayo uu door la xallo ku leeyahay dan isagoo raba inuu kuraasta marmarsiyo uga dhigto una boobo ismadu hadii maanta ilaahay nasiib u siiyay inay soo xulaan wax inay dhageystaan bay ahayd dhawaaqa dadka ka soo jeeda sanaagii haylaan oo ay u dhagraaciyaan amaba ay ku daydaan ismada kale ee aan kuraastooda la boobeynin kursigan maxaa hadaba ku si ah kursiga Jamaal waxaa si ku ah oo target looga dhigtay muuqa iyo ka muuqashada uu ka muuqday golaha wasiirada ee dawladda federaalka Soomaaliya isagoo kaalintiisa ka qaatay waxqabadka gobolada Sanaagii Haylaan ayaa waxaa loo daba socdaa in la buriyo oo la baabiyo sidii dhaqanka iyo caadada u ahayd taliska garowga ka taliya oo aan marnaba ogolayn qof madaxa soo qaado ka soo jeeda goboladaas waxaan ismada kula dardaarmayaa anoo xushmad iyo ixtiraam u haya in kursiga kuraasta kalaba sidii doonta aad ka yeela laakiin kursiga 169 oo taagan qadiyad adag ama khad cas oo aad iyo aad u adag in aan loo ogolaanin inuu dani sidoo doono ka yeelo sidii horeba dhalinyaro joogta garowe ama meelaha ka sii qaylinaya ay meel walba u marinayeen ay u lahaayeen kursiga ma heli doono Jamaal waa laga qaadaya oo hore loogu goodinayay ilaa laga soo gaarsiiyay waa in uu dhunkada gacanta Aranjan iyo dani hadii uu Jamaal doonayo in uu kursiga qaato dani iyo inta lamac ah ee lama qofka waxaan u sheegaynaa dibno lagu dhunkado gacmihiina naguma yaalaan kursigaana hadii faragelinta iyo awoodda systemka la rabo in lagu qaato aan gacanta lagala bixin waxaan idin ballan qaadeen aanan hore wali halka ina ama saxaafad aanan uga sheegin cawaaqib xumada ka dhalan doonta inaan la mahdin doonin inay jiilba jiil u dhiibi doonto in kursigaasi nooga dhigan yahay maqaamkii iyo magacii beesha Awarsangeli ku lahayd ummada Soomaaliyeed in lagu aasi doono taana aanu ka xigno in ay ka dhici doonto dhigay far ama in ay dhici doonto in ay hadhowta gacmahayga la dhunkan doono insha Allahu Ta'ala waxaan u sheegayaa saraakiisha beesha Awarsangeli ee indhaha ku haya waxa ka socda boosaaso ee isqarinaya maanta waa maalintii hadday ismadii taa garteen oo garashadoodii taa noqotay oo gudoonkoodu noqday mid weecsan oo sandareero maanta qaatay waxaan idinka codsanaynaa waa doorkiini inaad doorkiini qaadataan waa taas baan leeyahay
siyaasiyiinta wirsan galee dal iyo dibad jooga waxaan leeyahay waxa la duugaya la aasayaa kursigii Jamal ma waa siyaasiyiintii wirsan galee hore waxa loo weeraray gudoonkii baarlamaanka Puntland waxa lagu weeraray golihiisi dad baa lagu laayay laba cali waxba iskama weydiin xildhibaanaan ka mid ahay anigii Cabdi Jamal si dastuurka ka baxsan oo sharci darro ayaa golana laga soo saaray iyadayna soo doorteen beelahayagii oo codkoodii aan ku fadhinay iyadana laba cali waxba isma weydiin maantana kii Jamal baa loo soo dhigtay waxaasina waxay ahayd maalintii dhoobo la dilay ayaa cid walba la dilay haddaba dhoobo xilligiisii maxaa khaldanaa maalintii dhoobo la dilayay ee golaha la weerarayay ismaa joogay saraakiil baa joogay waxaanu isugu nimid guriga dhoobo daareed subaxnimada lixdii subaxnimo annagoo ah simo iyo siyaasiyiin iyo saraakiilba waxaa la saaray guddi waxaa la yiraahdaa arrinta laga hadlo cidii diiday hor istaagtay waa la garanayaa cidii diiday ee hor istaagtay waa la garanayaa aanu hadalabaan kuna dhoobo hadaba dhoobo waa naga diido ma hadli kartaan biir cidii idinka mudnayd haddii hadli weeyday idinkuna hadli maysaan dhoobo waa jooga waa la weydiin karaa in aanu maalinta ku tala galay in aan oodahayga shelf iska ee ka gurana garowe talo aan isugu noqono gobolka Sanaag iyo Hayland laakiin cid baa diiday cidii diiday baana mas'uuliyadda ilaa iyo haddana iska leh maanta ay taala maanta kursiga Jamal kama duwana kuraasta kale laakiin waxbu kaga duwanyahay wuxuu kaga duwanyahay waa saddex qodob weeye Jamal oo ah wasiirada ugu firfircoon ee u matalaya dawladda federaalka Jamal oo noqday nin deegaankiisa doogan deegan doorashadiisi intii awoodiisa wax ka qabtay iyo isagoo ka mid ahaa sagii senator Ciidaba inay farac ka mid ah jaamacadda umada Soomaaliyeed ay ka furaan magaalada Baran iyadoo la doonayay in farac laga furo magaalada Qardho oo uu dani dhagax dhigay taasina waxay noqotay dagaalkii ugu dambeeyay ee lagu la dagaalamayay matalada Jamal iyo qodobka farad oo ah in la leeyahay gacmaha ayaga dhunko waxaanse u sheegaya dibna lagu dhunkado gacmaha ma lihiin ilaahayna nooma abuurin waxaan rabaa inaan laba qof la hadlo labada qofan la hadlaya waxa weeye waa Aydaruus iyo Artan oo u matala beesha Siid ama gudiga doorashooyinka heer maamul goboleed Aydaruus waxaan ku aqaanaa nin sharaf badan karaamo badan qabla madax aan hoos rogin Aydaruus oo adigoo ah gudoomiyaha jaamacadda umada faraceeda magaalada Baran doorka uu Jamal ku lahaana ka marxaati ah inuu jaamacadaasi ka hirgasho magaalada Baran waxaan maanta kula dardaarmayaa inaan yamyam iyo qadaad weyn aan u dhalan beesha Yuusuf Haaruun ee Dubays in la yiraahdo waxay doorteen kursigii Jamal magaxumay ku tahay waxa taariikhda aan ka hadin bay ku tahay ha aqbalin hana yeelin nin lagu yaqaanayna maadahayn nin dulmiga jecel la maadahayn nin sandareero qaata oo sharaftiisa iyo karaamadiisa istana maadahayn Artan waxaan leeyahay oo u matalaya beesha Siid Artan waxaan leeyahay waxa booska ku keenay Jamal si aan loo dulmiin kursigiisana aan dheeldheel loogu qaadan Artano wax ayaama haray 7 kadib waxa laga yaabay inay doorashooyinka soo gabagaboomaan nin dhalinyaro ah oo sharaf badan aqoonyahana ha ku ciyaarin karaamadaada iyo sharaftaada yaan la oran maanta yimiyim iyo qadaad weyn iyo bah dhulbaanta uu soo urursaday deni waxay maanta door ku qaadanayaan ama ay xukuminayaan masiirka reer dhahareed ama reer barameed oo la leeyahay waxa u doortay dad noocaas dadka noocaas ee beesha Yuusuf Haaruun boqol iyo kooga xildhibaan ergaba waxaan boqolkiiba boqol hubaa inay siinayaan codkooda hal dabala Jamal laakiin waxaa la rabaa wax aynaan garanayn meel ay ka yimaadeen in ay rabaan inay kursiga weydaariyaan oo tendo lagu xidho labada xubnood ee Siid noo matalana waxaan leeyahay maanta magac iyo magac xumo waa kala dooranaysaan gacantiina ku jiraan hadday isimadii carareen maanta idinkii gacantiina ku jirtaa inaad ina caabaysaan oo aqliga ummada reer dhahareed ama reer Baran ama Sanaag iyo Hayland lagu ciyaaro aad aqbasheen idinkoo soo taagan dhaxal xumo magac xumo iyo dadnimo xumo ayay idin noqon doontaa waxaan la hadlayaa qurbajooga beesha Wirsingeli iyo beesha Wirsingeli gudaha joogta waxa maanta la dilaya waa magaciini waxa maanta halka la gaarsiinayaana
waa dad inaga inala mida waxaan idiin sheegayaa deni iyo inta aaran jaane la caqliga ahi awood ciidan kuraasina kuma qaadanayaan reerna reer ma qabsan karo waxa laynagu dilaya wax kale ma aha si dhoobo lagu dilay annagana lagu dilay maanta la rabo in jamaal lagu dilaa wax kale ma aha ee waxa weeye waa system weeye systemkaasoo u saamaxay inay door ku yeeshaan in la sameeyo wixii soo dhacay iyo wixii hadda dhacayaba dadka gudaha deba jooga warsangeli waxaan leeyahay waa inaan systemka burburinaa systemkan la leeyahay waa butlaan ee maalin walba laynagu gumaynayo guryaheenna inta laynoogu yimaado waxba laynama yeeli karo waxa garoowe iyo boosaaso maalin walba laynoogu jiidaya waa system weeye waxaan idinka codsanayaa in aynu systemka la dagaalanno in aynu systemka meesha ka saarno in haddii kursigaas uu boob noqdo aynu ka jawaab bixino wax mustaqbalka iman doona in aan mar dambe waxaasoo kale nagu dhicin haddii maanta siyaasiyiinteena maalinba nin guri kale dhulka lagu jiido iyadoo system loo adeegsanayo war caruurteena dambe aynu aayahooda ka talino waxaan odhanayaa anigu aanan hore u odhanin oo maanta aan halkan la soo istaagaya haddii saraakiishina gabeen annagaa tuutaha u xidhanayna oo garaadada garbaha annaga u saaranayna ciidankana hogaaminayna systemkaasina waa inuu meesha ka baxa lambar wan waa in dekedda boosaaso aynu qaybteenna ku yeelanaa oo aan waddada la marin ilaa la ogolaado qaybta aynu cashuurta boosaaso ku leenahay maadaama aynu deegaankeennu ay ugu weyn u yahay magaalada boosaaso haddii la diidana waynu albaabada isugu xidhnaa oo ay garacdu noqotaa deked maanta dadka oo dhan waa qodobka koowaad waa in waddooyinka la galaa geedgeed iyo guriguri iyo boholbohol iyo dooxodooxo iyo buurbuur iyo laami meel kastan waa in la galaa oo la joojiyo isu socodka garoowe iyo boosaaso waa in dhaqaalaha ka soo baxaya dekedda boosaaso ee maalinba nin lagu jiidayo waa inaynu ama diidnaa ama aynu duminaa ama aynu doorkeenna ku qaadanaa mar labaad waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay dhammaan beelweynta warsangeli meel kasta ay joogaan waxa maanta la jiidayaa maaha jamaal waxa la jiidaya waa beel dhan oo maalin walba la rabo systemka in lagu abiyuusgareeyo oo lagu caydheeyo oo caqligooda iyo kartidooda iyo aqoontoodaba lagu dilo waxaan u sheegayaa dadka reer maakhir ee dalya dibadba jooga aamina maakhirnimada maakhir ha noolaato maakhir ha jirto kuraasteena waxa maanta loo boobayaana waa system aynaan gacan ku haynin oo maalinba nin siyaasiya lagu jiidayo jamaalna keligii maaha haddaanaan muuqa ayagu meesha ka muuqanna maskaxdayada iyo awooddayada iyo kartidaydaba jamaal bay dhinac jirtaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu